السلام الله عليكم في النمو ناكسن غيارتين ملك استوى جوكتان كسو دواد اخبار بالجملة يولي باوركي وقودن بيه دوني دا كوباد دا عاكتا وادهان وكلاد وقبرتين بارتين وحان كوي قدونا قوضا بحي سابدان وحبين تاكوا دا نيدي كوكسو قدون دونا سيدو كلا وحبين تلاباد وحان دي كوهنا سوغي كلي يبسيق يولي بحيطة مركلا وحبين تاني مادا هايد يقول بأبديت كي قدام بي السوق يقول بحتى هردنك كحوي وجرا نحدي قو عصب بين قاتان هديت كو عصب تداو ده فلن سبسكرايب نصر سيشر غري صاحب دين الله وداعا قد ما نتين بلايك نقول لي رجلي أبد قوم على سنتين سيد وقو حرنتين بارتنا دوني ده عيارها تيوب أنا كوب باللوني نادي كوب دعاك تا بافاريا أي رسميا نصب بندك تقول كعنك نصير مزراوي طبعا نصير مزراوي قاد بمركب برشلونة سوق ده دين قاتويل كان لكن سقيا بيري بانيكا بافاريا نين قضاء نين مركا قراحة يستبقى هذا لو قدر سأل لو قدر أبو يري نين حوقم وحق قدر سنة مو يعني برشون رأى الله وباليري نيكو بايرو جدا ديو كوي من ماي آخر كي مركا هل كاس بو يساقو آده بافاريا وين صوبا نكتي حسن صالة حميديج أي قرب كيسة تاقنا ناديو كوبا دعاكتا من سيتي وعيس كودا يسا يدو يني سوق هذا تحديقا كالفين فيليبس وحديقا اقوهو الرأي السوق مركا يساق دي دوران إسلا مركا يساق هذا دوران لفصد هذا ونين وحيستا وحق قدر سوق نين شيدو يونايتد او مركاس وعبها اكتدا كدوان ها كودرسو ميشن ها ده نفت هذا مش اورون با تغيسا ادغو دقال اها لغه ما حدليه كوبا لغه حدليه فودين با افرون ان اسكي استبا لغه غوري مركا ادغو لبا حدات جوجتدو ها واي لبا يو اسكي جيب كسو غشنيان مركا لبا كوبا هيستا مركا ما قساريست اولموست وانا وبدي مركا لغه ما الا ده حالان لغه سودري مركا ادو ريال او حالا حد لا كيني ما سوغيسا كو خكل اني قاد ملما garan karayo hada ninki filibis aanad iyo kubada cagta man city ba waxay ka dhiganeysa priority ama target ka koowaad ee wiil kale doonayso maalmaha soo dhaama saacad markaasii local cadeyn doonaa isla markaana loo ogaan doonaa hadaba waxaan ka hadli doonaa wiilkii yeselingaad aha yeselingaad flopkii manchester united sanadii ugu dambeeyay wiilku markuu akadeemiyada ka soo baxay waxaa la islaha warjiil dahabi ba akadeemiyada ka soo baxay iyo mid kamid ku ugu qatarsan aakhirkii inuu daab ku ciyaarayo in marka bogbo uu isagu isla qoob ka ciyaaran ayuu ka bixi waayay shaqadiisa dhanba intaas bay noqotay aakhirkii way ka cariisisay marka ma united oo kan waxa la yiri maxaa laga tarayaa dib waxa meesha ma joogo ma united maalinba waxay u haysatay creative ama kubad abuuraha ugu fiican kooxda jooga wuxuu ahaa selingaad ha sanado waxa jiray kubad abuurihi ugu fiicnaa kooxda inuu ahaa selingaad lagama shakinayo nadii kubad cagta wasan baa doonaysa marka hada mar kale inay qaadato wiilka si bilaash bay ku qaadan doonaan لحب مركا بلو حلارات عجيب وسوق سوقاته كديب حلارات كان رونالدو العيار يا ويره هدن وقت تقربي لكن والو دي دو جوغي سبالين رونالدو اللي وضعه مالين بي قول اسكا عاويان اخي اسلا دبال دقين اخر كين والوغو كلا تقيبا مركا هدبا واكا هدان كو ارادة كورا نينكي قرد بي لها وحال لغا سو دي دي دلب نادي وكبا دي عاك تهالي تكو در صدي نينكان نين حشونا يا ماها وار عيشكي واحد اسلا عمتين حتى ريال مدريد ميادان كحشونين warayish kinu ku qabtay maadan ka baqeen ninka naxariis daradiisa iyo qalbigiisa madrid ugu nacban yahay kulaha waxan ku biiraya nadiga atletic madrid ma nin sidaas kooxdiisa u nacbad aragteen madrid markii atletic korti waxay tiraahdaan waxay yiraahdaan derbi madrid kasta waa qarowgiina maxaa yeelay dhulka idin ku jiideena habeen kasta oo derbi la ciyaarayo qarowba idin taabay markaa ku heesaan taageerayaashooda marka ninkan wuxuu ku leeyahay atletic madrid baan derbi la soo safanaya si madrid aan u dhibaatay jeebkii qasnadii waa ka dhibaatay corona marka mushaakil la qaalib uu ku dhuftay ninka waxa waayay waa diid wax inuu marka jaro waxa soo dhambiyadu ay jireen hadana dibka markaasi wiilkan u sii geysanay atletico uu rabay inuu ku biiro atletico waa soo diiday waxay tiri nin inuu cuno uu cabo uu jiifto kaliya marka uu nool tabar uma hayo aniga iska bax magaalada noo dhaaf baa la yiri ninka marka magaaladii madrid waa laga soo ceyrinayaa arsenal waxaan ku sheegay 12 xidig oo iyadu isku day doontay samarkana suuqa soo aadan ay safkooda ku xoojin doonaan arteta kooxdu waa loo adkeynaya arteta looga ma baqayo walina safkiisa waa loo xoojin doonaa xilareedka dambe dadada haalan la yimid dadada luis diaz iyo balaaye kale marka hadda wato laga yaabo xidiga kale iyagu inay helaan hadda dambe abadin wiilkeeda dambeedka midiga bay rabaan inay soo qaataan calvin ramsey iyadu adagteen xidiga hadda jooga markaas kanuti bay hor u soo qaateen difaacoodu Alisson dambe dadka waad arkaysaa iyo qadaxe hadaf Fabio Cavalli bay keensadeen marka Arsenal loo adkeynaya kooxdu marka aad fiirisid xidiga Gabriel Jesus ninka Robin Neves Wilker Tielemans lagu daray ninka Lautaro Martinez aha iyo waliba xidiga kale Calvert-Lewin Alexander Isak Victor Moses iyo waliba xidiga kale baa suuragal safka kooxdeen la keeno inta uu isku day doonta baa leeyahay Arsenal isla markaan xitaa wiilka Sosoli Gianluca Samaka xitaa wala keenay Samaka xitaa lama soo reebayo idinka marka wax ka qaada Arsenal
u taga marka Arsenal. Machalada caanka ee France football ayaa soo bandhigtay waqtiga markaasi la shaacin doono sanadka 2022. Cidda marka ku guuleysanaysa abaalmarinta Ballon d'Or waqtiga la shaacinayo ayaa la soo bandhigay. Waxay noqon doontaa baa la tilmaamayaa in lagu dhawaaqayo 17 bisha October 2022 cidda la siinayo abaalmarinta Ballon d'Or. Doosoo hadda sanadkeed ugu dambeeyay December soo lama bixin. Hadda waxaa la bixin doonaa October 17-keeda baa la yiri. Laakiin xilareedka way noqon doontaa koobka dunida si aysan u saameynba. 12 bisha August ayay noqon doontaa markaasi waqtiga xilareedka dambe musharaxiinta lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa marka sida xaalku u yahay cidda markaasi ugu dhow kadibna waa la shaacin doonaa. Macnaha abaalmarinta waxaa lagu bixin doonaa July sanadkii hore August laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkan. Qof walba wuxuu qabsaday waa la siin doonaa. Rag badan baa u sharaxan abaalmarintan. Benzema baa ugu dhoweysa markaana doonaya markaasi in safkiisa uu keeno. Nadiga kubadda cagta PSG haddaanu aadno waxaa lagu leeyahay ninkii Frank de Jong ahaa wuxuu doonayaa isagu safkiisa marka Barcelona uu sii joogo. Laakiin PSG baa si waali ku soo gashay. Man United qarow baa ku dhacay. PSG baa la yiraahdaa dadkan. Waxba ma qoraan. Ninkii markaasi Dembele ahaa baasaba u baahan tahay nin baahan baa tahay Barcelona haddaa tahay. Sidaas daraadeed boorso bay wataan kan kalena bilaash bay kaga qaadanayaan. Maa ka qaadi kartaa Diona waa lacag baa lagugu siinayaa kii kale ee Dembele ahaana bilaash baa lagaaga faramroojinayaa. Marka adigu nin jeebkiisa mara maxaa u yaala marka jeebkooda baa maran kuwan. Waxaa la yiri walaalow iska soo wareejiya waa lagu kala tegaya markaasi. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa la yiri wiilkii ahaa Frankie Dion ayay doonayaan markaasi safkooda inay keenaan 65 million ay diyaarinayaan dalab Barcelona iyagu ay u geeyaan. Man United ayaa rabta intee la lahaa wiilka Park de Prince baa laga dejinayaa. War Messi wuxuu kula ciyaarsiinayaa baa leeyahay oo qadka dhexe Dembele baan ku keenayaa weerarka. Qadka dhexe Verratti baa ku jooga, difaac Marquinhos baa ku jooga, Donnarumma baa ku jooga markaasi. Waxaasoo dhamma markaas wuu kula ciyaarayaan baa leeyahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay shax isku dhafa baa laga soo saaray ciyaarta xiisaha badan ee markaasi koobka UEFA Champions League waad ogtiin ciyaaran unbelievable bay noqon doontaa. Weliba xitaa ciyaartaasi ciyaar la wada sugayo ay noqon doontaa. Shaxda isku dhafka labada kooxood xidiga bay markaas mid kasta jaanisiin doontaa. Alisson baa goosha ku jira baa leeyahay. Ku darso Kanute iyo Van Dijk iyo Robertson baa gadaal la siiyay. Alcantara iyo Cruz, Salah iyo weliba Benzema iyo weliba Mane. Macnaha shax dhan oo Madrid intaa baa laga keenay shabakada caanka ee dadsan iyadu ka keenaysa. Macnaha rag fara badan baa joogo markaasi aan sahlanayn oo Madridista ah. Laakiin wax walba baa dhici karaya. Ninkii Ancelotti ahaa waa ka hadlayay laakiin Xavi Alonso baan eegi doonaa. Xavi Alonso waxa uu isagu ka hadlayay aragtidiisa ku aadan ku guuleysiga markaasi Champions League cidda ku guuleysan karaysa. Ani wuxuu yiri dhexdhexaad baan ahay waan eegi doonaa siday wax noqdaan cidda ku guuleysanaysa iyo weliba siday wax noqonayaan waan qiimeyn doonaa buu yiri. Waa wax dhici karaya laakiin waan eegi doonaa buu yiri. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Real macalinkeeda ninka Ancelotti in markaasi aysan sahlanayn ciyaartan. Horta awoodda Liverpool wuxuu yiri awood sahlan maaha laakiin Salah buu fariin u diray. Waar wuxuu yiri waa dhici karayaan buu yiri wixii dhacay 2018-kii de awood bay u noqon karaysaa buu yiri Salah iyo weliba markaasi kuwa kale oon ixtiraameynaa buu yiri lacab halis badan buu ku tilmaamay. Kuwa wuxuu yiri marka kuwa sahlan maaha adagu waxaa xoogaa gadaal buu uga degay adiga Liverpool wax walba waa dhici kara buu leeyay. Laakiin wuxuu yiri anagu mid baa idiin sheegaynaa anagu waxaan haysanaa buu yiri wax shaqsiyad iyo weliba xitaa rabitaan ah inaan ismuujino. Klopp waxa uu u digay Real Madrid war wuxuu yiri annaga sidaad noo malayn jirteen lama joogo, waqtigu waa isbedelay, sidii hore ma nihin. Wuxuu yiri kabo badan baan luminay sanadkan ugu horeeyay Europe League waan halka qaaday, Carabao Cup baa ku xigay, koob kale baa ku xigay, waan halka qaaday. Laakiin hadda annagu waa soo caafimaadnayo kuwa kale baan nahay. Haddaad kuwii noo malaysaan waad qaldantiine isqabta baa la yiri. Walle Madriday waa loo hanjabayo Liverpool. Liverpool waxa waaye banaanka bay taagan tahay markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxay doonaysaa inay qaadato wiilka caanka ee Mane, Sadio aad ba markaasi wada hadal ay kula jirtaa baa leeyahay nadigaasi Bavaria. Liverpool ayaa og sanadkiisa ugu dambeeya wiilkiinu galayo isla markaana kuma faraxsana wadciga hadda markaa wiilkan. Ninkan ayaa isagu doonaya meel ka wanaagsan iyo weliba xitaa mushaar ka wanaagsan iyo xitaa meelo markaasi abaalmarino ay kusoo markaa iman karayaan. Laakiin Bayern Munich anaa kuwii xaqiijinaya Bayern hadda ku biirta hubaal Ballon d'Or ma ku guuleysanaysa. Taas ka seexo anaa kuwada kusii sheegaya. Maxaa yeelay Ballon d'Or waxa ku guuleysan waayey Robert Lewandowski wixii gool u dhaliyay la ogyahay. Ballon d'Or waxaa qaadi waayey rag kale wixii goolala iyagu ay dhaliyeen la ogyahay marka la eego. Ribéry
ولا دعي بنانك ولا دوبتي هدي ميسي يكو عزيزان حتى لقيا بمبابي يهالين هذا كفا كان مركا ونرك دونا هذا با بوين حتى وحلقو صدري حلقة قرنكا ودنك انجريسكو بوين حلقو صدري قولك اللبس يكوحوك بدا عكت من جازوناتي كلها وحانو كشيغان انا وحانو كعبان انا برونو فرنانديز محايا لنكن قولو فربادن بولوميا ما يونايتد وهي وحكي شيغيان ninkii Bruno Fernandes ayaa soo xaq ku qortay shabakada marka Manchester Evening News ee magaalada Manchester United ka soo baxday magaalada Manchester laakiin anigu waxaan ku leeyahay naadiga kubada cagta ee markaas iyadu Manchester United horto ha xaalkeeda inta taas aan la eegin war horto ma ogtahay duruufta ay ku jirto marka la eego in aysan jirin xidig xitaa wax caawin karaya ha imisa bay Rashford iyo iyagu lumiyeen masaa'ib kooxda u keenayn ha inta imisa bay u keenayn markaas lama xisaabin karo Bruno wax laga sheegay markii eelaamka reer Ingiriis waa ka aqligood hadaba PSG ayaa aad ugu dhawaanaysa inay qaadato ninkii Dembele ah waa warkii ugu dambeeyay hadda marka soo baxay Dembele waxa ku dhawaanaysa nadii kubada cagta PSG Rajabel ayayna dareemaysa cabsidii habeenidii hore markaas ay Real Madrid ee wadna kurkurka Mbappe soo tadarkiisin taa oo kale ba hadda ku jirtaa Barcelona Madrid wadna dhaagtay hadda marka dhagdhagta Barcelona bay u wareegtay kuwa arbaaha lagu soo dhuftey kuwan baa lagu sii maraya hore loo sii qaadanaya diyoona laga yaabo looga darsado marka laba halka inta laga qaato ka inta laga qaato laba in la aad halka maxaa dhibay sheekhu qasnadiisa saliid meeshay taala marka idinka iska qeyli ama super league ba halis ku yahay iyo dunida kubada cagtu baabina waxa doontaan sheega laakiin isagu wixiisa meel bay u saarayeen ninkii marka Dembele aha marka waa diyaar waxa leeyahay garoonkaasi Camp Nou laga soo wadaya waliba xitaa wuxuu ku dhawaanaya kooxda kubada cagta ee PSG waan arki doonaa maalmaha soo socda waxaan maqli jiray horto Barcelona waa inkaaran tahay ah masaa'ib baan haysaa sanadii ugu dambeeyay Madrid hadii hadda ay ka dul qaadi rabto ka hor hal Lewandowski oo qadiyaan iyo Rafael hadda isaga ba lagu keenay rabo wixii la sii rabo loo soo qaarama iyo wixii la heli kara la dhigi karayo ayaaba hadda Madrid ii u soo jeesatay soo taa idin la hamaan dhaxays Madrid Haaland bay aadaysaa haddana waxay idin sheegaya Madrid Lewandowski aad soo taayday leen haddana waxaan idin leeyahay naadiga PSG waxay aadi doontaa Vinicius Junior intay Madrid markaas Mbappe leedahay Vinicius baa gacantayda ka bixdoona hadda heshiis laga saxiixin hadaba wakiilada xiddiga Robin Lewandowski ayaa u bandhigay naadiga Real Madrid baa leedahay si uu la wareegto markaana Kadina Ser ayaa warka soo dusisay wakiiladiisu Ben Zahifi cid dhaqaale ee Kerian baa u muhiim markaas Lewandowski waa idin wadnaa marabtiin baa leeyahay waleeyeen anaga Benzema oday aan wadanaa oday kala tawar umeelna naga wada waa laga yabnaa yiraadaan waa qaadinna yiraadaan waa dhici kareysa marka hadda wakiilada Madrid bay u bandhigeen iyagoo doonay dhaqaale inay siyaadiso Barcelona ah kooxda bayruul waa ku dhagantahay ah iyagoo dhaqaale wili waa isku sii dhajinayaan isku dhajiye baa leeyahay marka anaga idin naqaane xaalku kuma qurux badna marka Chelsea waxa leeyahay mushkiladeeda difaaca waxay doonaysaa iyadu xidiga dhowr inay safkooda ku keenaan waliba xitaa waxa leeyahay naadiga kubada cagta Blues Chelsea hadaan ku sheegay xidigay doonayso dharigaaga ma karayo iragaagay ama ay kariyo horta mid kowaad xidigo dhowrbay liis ku darsadeen isla markaana waxay rabaan Kondi iyo waliba mirkaasi ninkaan idin sheegay Gavardol ninkaas ay idin sheegay halka ka imanaya kubada Jarmalka ay doonayeen inay keensan Kondi waa ku jira Kondi waa Zofia laakiin hadda waxay isku dayeen Sterling xitaa inay u dhaqaaqaan sanadkiisa ugu dambeeyay lixdiga badan baa ka tagay Mizeyash Lukaku ilaa iyo rag kale ayaa kooxda ka bixi doono Alonso Barcelona ku dhawaan ka hadli doono waxaas oo dhanba nadii kubada cagta Chelsea waxa leeyahay walle xilayaa radio waa xaalan qurux badan bay gal rabtaa marka Chelsea hadaba nadii kubada cagta ay marka Liverpool ayaa kansashay waa leeyahay 13 taageere oo iyagu isku dayay inay iibiyaan tikido internetka iyagu ku iibiyaan kuwaas oo fake marka la eego waliba xitaa qiimo dhan 1700 oo ginniga sterlingka ayay ku iibinayaan marka la eego ah tikidda siyaasi ah iibinayaan waliba tikidadii iyaga la siiyay 13 kaasi waa laga kansaray ba leey Liverpool ayaa kansashay maxay yaray fake way marka inta koobiyeen tikidadeedii ay dadka ka iibinayaan dulmiga iyo dhibaatooyinka ka jirta ayaga adigu hal tikid baa laga yaabaa inay 100 xabo ka sameeyaan samarkaan iyagu fake ah u iibiyaan marka la eego marka walaa 1700 bi hal xabo ka midkiiba aday ka bilaabanaysaaba waa ka badan kada marka Liverpool marka qadiyan bay ka taageen ku celiin kuwan maxay ahaayeenba marka malaha kuwa fiiga sameeyba waa taqaan dad kale fiiga sameeya ka shaqeeyo waxas ah in wax la isdoo mariyo iyo in markaas lacag la bixiyo iyo in marka iga cafi la yiraado ganaxyada iyo
waxaas waa taqaana laba naadi la yaqaanin oo aanima ogtiin Zlatan Ibrahimovic ninkii markaas Zlatan Ibrahimovic weerar buu ku qaaday baa la yidhi saaxiibkiisa Shanaan Oglu isla markaana ninkaas saaxiibba bay ahayn laakiin cadaawad bay noqday wali xitaa wuxuu ka dalbaday jamaahiirta Milan aan ninka in laga arguto fariimo arguda kadib markii Milan isii ugu dabaaldegtay maxaa yeelay wuxuu ka tagay waqti aan dadka laga tagin shaq ninkaaga tagay ka waran duruuf ama xaalad adag oo ku jira ninka cidla kaaga dhaqaaqay ka waran ninka maba saamixi kartidba markaas buu ku leeyahay horyaal baan rabaa horyaal baa markaas maasas ku imaanay dhagaha lagu dhuftay ninkii tii ku dhacday waa looga horyaalka isagoo taagan dhaaf yarnay ayaa fariisa laga qaatay hadda wuxuu leeyahay ka arguta koo kheyr beelo waayo iimaan male maxaa ku waday buu hore waa imaanaya koobke waa tagtay meeshii waxna ma qaadeen haa meelahaas marka koobka Italia la wareegaysa baa lid asad markaa rabtaa marka ciyaar baa jiri doonta marka ciyaarta superka la isaga hor imaanayo sheeka bay noqon doontaa unbelievable inkastoo afar laga dhigay haddaba adidas inta aan gelin Virgil van Dijk waxa leeyahay wuxuu isagu soo bandhigaya inuu diyaar u yahay ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid haa ciyaartaas diyaar buu noqon karayaa baa leeyahay xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkanba mustawa wanaagsan inuu soo bandhigayo ninka isagu horta waxa waaye Ferdinand oo kale ku waa shanta ugu fiican caalamka buu isagu ku sheegay laakiin mustawaadu isagu soo bandhigay waxa leeyahay diyaar buu noqon karayaa xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Adidas waxay soo bandhigtay kubadda lagu ciyaarayo finalka koobka UEFA Champions League kubadda koobka UEFA Champions League weliba xitaa marka lagu ciyaaray kadib waxay noqon doontaa mid markaasi mazaad lagu iibinayo la isfulisi doono yaa badan yaa lagu iibin doono isla markaana waxay noqon doontaa nabad Ukraine ka dhacda waa iska garanaysaan taa hadda kuma waqti kuma luminayno marka Marco Alonso wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Barcelona xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Fabrizio Romano isagu tilmaamayo naadiga kubadda cagta Blue Jays in uu ogolaatay in wiilkan ay dirto macnaha kuma adkeynayso mabaxaysa ha waa baxaysa qiimaha yar baa lagu heshiinayaa Jays ilaa haddana kala ma heshiinin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka marka waa isfahmayaan iyadii Barcelona marka Jays sar rasmi ah buu doonayaa marka Xavi safkiisa inuu geeyo marka mid kasto jiis mid fiican iyo waa isku darsanaysaane aanu aragno waxaad keentaan waan arki doonaa Xavi waa macallin mustaqbala xitaa wayiisa dambe Barcelona hadduu ku fashilmo wax badan buu keeni doonaa mustaqbalka dood kama taagna taa kama murmeyno laakiin ameesha ku jirta markaas laakiin wax walba baa dhici karaya Xavi Hernandez ninka marka heshiiska shaqsiga ah waxaa leeyahay aad ugu dhawaanaysa inuu la gaaro Barcelona uu ku biiro Fabrizio Romano Jals uu ogolaatay inuu baxo baa uu leeyahay wiilka Marco Alonso Catalonian wuu isagu noqon doonaayo ninka fiican ma la keeno waxa la yiri maayo alba lagu ilaalina hadii uu isagu u baahdo ninka lagu bedela war ninka isagaaba bedel iska dhaafi xitaa kursiga kaydka ma istaahil alba hadduu wixii ka dambeeyay isla markaana wiilka caanka ah markaa Erling Haaland tijaabadii caafimaadku waa kaga gudbay isla markaana wiilkan Man City buu isagu ka mid noqonayaa wiilkan Manchester buu isagu tijaabada caafimaadka ninkan waa kaga gudbay waa wiil cajiib isla markaana la garanayo